maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dirtooga shaa ku xukuntay askarigii dila allaha u naxariistay yaasiin cali sanaye oo ahaa wada mooto bajaaja ka howlgalaya magaalada beledweyne xarunta gobolka iiraan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida gaashaanle sare xasan cali nuur shuute ayaa xukun ku dhawaaqay taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii 9-aad 2018 maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane deble bool mahad xuseen shiidow 20 jir ah ina maryan xuseen ku dhashay deggan beledweyne ka tirsan saldhigga buliiska beledweyne kaas oo xafiiska xeeraadinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah kadib markii uu 2 xabadood oo uu ka riday qore AK-47 ah ku dhuftay marxuum yaasiin cali sanay oo ahaa wade mooto bajaaj sidaasna uu ku geeriyooday 7-kii bishii 8-aad 2018 sidoo kale waxaa lagu eedeeyey eedaysanaha in xabadahaasi ay dhaawac ka soo gaareen dhibane cabdi dukow maxamed dembigaas oo ka dhacay degmadan beledweyne dood dheer kadib maxkamaddu markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeeryaalyaha ciidamada qalabka sida markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane deble buliis mahad xuseen shiidow oo uu ka horqirtay garsoorka ciidanka hortiisa kuna caddeeyey in 2 xabadood oo uu ka riday qore AK-47 ah oo u geeriyooday marxuum yaasiin cali sanay oo ahaa wade mooto bajaaj markay dhegaysatay maxkamaddu maragii la horkeenay maxkamadda oo ka hor caddeeyey in eedaysane deble buliis mahad xuseen sheegow 2 xabadood uu ka riday qorigiisa ay ku dhaceen marxuum yaasiin cali sanay oo ahaa wada mooto bajaaj markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta la horkeenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid yihiin qiraalka eedaysanaha looga qoray garsoorka hortiisa caddeymaha laga qoray markaatiga sawirada laga qaaday marxuumka iyo mootada uu waday oo wadaha ka ahaa oo ay ka muuqato halka ay ka gashay xabadaha uu riday eedaysanaha markii ay la keenay maxkamadda qorigii loo adeegsaday falka dilka ah iyo 2 fooq oo ka haray xabadihii uu riday eedaysanaha markay dhegaysatay maxkamadda doodii u dhexaysay dhinacyada xeeraalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenada difaaca ee eedaysanaha sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in deble buliis mahad xuseen sheegow uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo oogay waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum yaasiin cali sanay ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan wabillaahi towfiiq maxamed toone ciilaaw star tv beledweyne